الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دوادة برنامج كلا أدو حساب بدن ونمان تيدين هاي نهدان نهيسوم تي بي سيال واشنطن إن برنامج كمان توح نكود يارينا أمو دوني نين نكو رئيسنا شكري عبد الله علو وشكري علو الله وضي يقارنا ومقالة دن سياتة المدلير وحبدا ند الجنيد أيان شعالي بل شكدا أيو أرديسو قبل كان أما مقالة دن نشوقنا أح إن نوحكا ورئيسنا تاسو أيو أرديسو شكدا King County District 5 وحافظها الصومالي دو آدك ودقنتي تكويلة سيتاك رانتن كنت دمونيس بيريان يكويلة مدي إيري دا وحانا ليرادة District 5 الصومالي دون آد بوغو بادنتي عودك يدوني سنة وشيك يدون تا يميلا هاي دوني سوحنا كقبطو بلسي حد دبا انتاني ودوبة قلي وحان شعالينا كسو دوية شكري علو كسو دوو صومالي تي في وحانا نكوليني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مهتسند والعلو مصطفى إن شكري أنت أنا نقولين بال أرد كأجو حن تعلي باك جرام كأجو حين أنا كأجو أن شكري واعي يعني سويدينو إن شكري بلو حن وقش شق مدين تلاج أياد دقنيد مقالة السيالة ماكين كاوني أياد دقنيد قبل كان ينشجنو واشنطن ها إن مريك إنه حني معنا ولا لو 1996 إن هالسنة بعد دقنين تكساس بعد ما كسو عرفنا وفهمي ويني إن سيارة واشنطن ما نسوي جورني كين كاوني إنه حن شو لبعتني لبصنا أنا جي فاملي جيجا ويدي يو لبعيالو يغير ayaad soo deganid in bal wax barashadaad wax nooga sheeg xaaladii aad soo martay iyo marxaladii nolosha kala duwan inkastoo inuu gaari doono sababta ku kaliftay inaad kursigan u orodo maanta oo runtii waxaan aad ugu faraxsanahay hadaan nahay Soomaalida ama dadka Soomaali American degan bal background-kaaga wax nooga sheeg wax barashadaada ama shaqooyinka aad soo qabatay wax barashadaada iga ku horeynaya ha wax barashadan ka bilaabay Mustafa and once then sheegay 1996 and what American imaanay and waxaan ka bilaabay dugsiga hoose ilaa dugsiga sare and waxaan dhameeyay masters in public administration and ka badina hadana waxaan diyaarinayaa PhD at Seattle University dhinaca waxbarashada and dhammaan doonaa duulaha ee sanadka soo socda and hadana waxaan u shaqeeyaa countyga waxyaalo tiro badan ma ka soo shaqeeyay hooyana waan ahay and wiil iga gabar buu ilaahay igu amaansaday ma sha Allah shaqooyin badan baad haysaa walnimada taasiba ugu sii weynaa taad carurta korinaysaa een waxaad noo sheegtay halka inaad dugsigaaga ugu hoosay ka bilowday een waxbarasho jaamacad inaad ka baxday jaamacadaad gashayd ka baxday een jaamacadan ka baxay waxa la dhaa Seattle University Seattle University okay imikana maxaad diyaarinaysaa baad PhD hadana PhD baan diyaarinayaa waxaan dhameyn doonaa insha Allah sanadka soo socda waa doctorate in education leadership and organizational learning at Seattle University waa program oo 3 sano ah and sanadku ugu koobaad waxaad baraneysaa adiga yaa tahay leader ka amal aad tahay maxaweeye and then sanadka labaad waxaad baraneysaa and leadership in organizations and hadaad rabtina leader u noqotid organization say aad u shaqeyn doonta and then sanadka saddexaad waxa ka shaqeynaysaa project or dissertation ah marka hadaan ku jirnaa haduu ilaahay idmana and sanadka soo socda insha Allah Soomaalidu asad fiican bay haysataa sanadkan gabdhuhu aad buu dadaalay in la ila dadaalay in bal nooga sheeg shaqooyinka aad soo qabatay gobolka inuu joogno maxaa kamid ahaayeen ha waxaan shaqada ka bilaabay anigoo 19 sano markaan jaamacadda dhameeyay waxaan soo shaqeeyay organization of the whole refugee resettlement office waxaan ka shaqeeyay jiray dhinaca dadka markay wadanka ku cusub yihiin waraaqo laga caawinayo ama caafimaad haday raadinayaan ama guriyaha haday raadinayaan ama dhinaca waxbarashada haday raadinayaan and markaas waan ka tagay waxaan ka shaqeeyay organization of the whole neighborhood house halkaas baan hadana dad shaqo raadis ah ama dad guriyo raadinayo ama dad ciyaalkooda program yaal iyo waxa soo raadinayaan ka caawin jiray shan sano aan ka shaqeeyay jiray dhinaca guriyaha and Seattle Housing Authority baan u shaqeeyay jiray xaafada Low High Point oo dad badan baan isku garanayna aan u maleynayaa oo maanta daawanayaan video ganita and saddex sano aan shaqeeyay jiray dhinaca waxbarashada Seattle Public Schools haddana waxaan u shaqeeyaa an organization of King County wa local government ka oo King County waxaan ahayaa an strategy of the youth development waxaan siinaa $12 million baan siinaa sodan iyo ko organizations oo dhalinyarada degan King County caawinayaan ما شاء الله واحد بدن بعد شكتير انتينا واح أسد واحد ضدك الصومالية يعني هذا خاصة عن قبل كنت دقن أما برشيد الكلام رايكن كنت دقن انت بقى إن سيد عدنو شكت واحد برشيد عدو فنتي ما شاء الله ويان شقوين كانت سوق بتيني كوميونتي انت واحد قبض ام بيكايد شقا برايف هذا ميل عدو شقا تكتي متري سيد عن كادر يا مي انت هالصور لأنه كوميونتي ما قدام عدنا شقيسي بل واحد نو شكتا شقدا ما انت كين كاوني ديستريكت 5 وحافظ على قبض بدني الصومالي دقنتي أما ضد بدني بدي جين نوع كستها عاداني een chaans kaadu heshay ama jagadaadu ordaysay bal wax nooga sheeg hadda maanta ha ninyo ho markii hore een waxaan rabeen aan salaamo gabar oo wax farsamo la dhaho oo hammigaan inta igu riday 4 sano ka hor
waxay u tartamaysay school board position in the Tukwila school district. Waa gabadha ugu koobeed ee Soomaaliyeed ah state of Washington oo boos u oroday and campaign-keedan ka caawiyay in 2017 markaasan haddana dad badan oo ka mid yihiin dumar oo women of color ah baan ka caawiyay campaign-kooda senator oo xaafadeed ah no a senator aan ka caawiyay gabdho badan oo tartan saas camal galeen baan ka caawiyay markaas sanadkii hore November ba anigu shaantan abay mid ay u soo dhacday waxaan yiri talo dadkan dhan waad caawisay community-ga 14 sano ku jirtaa in xaflad qof hadduu ku dhaw shukriye kaala iga caawiyad ka caawineysa in lacag hadii loo ararinayo masaajid waa taagan tahay shukriye ma adigana ka fikirtid inaad hambigaasay taa isku fiirisid oo ma taqaan aad chaaniskaas aad qaadatid anigana aan ordo marka waxaan la hadlay inaan oo isla shaqeynaan la hadlay oo mentorkayga camal ah November sanadkii hore markaas waxaan yiri waxaan u malaynayaa inuu ilaahay wax kale ii qoray marka wuxuu ilaahay ii qoray raadsanayaa anoo shaqadeyda weli isku haya markaas aan planning ka bilaabay qofkaan la hadal ma dhici kartaa gabar oo you know oo hooyo ah oo muslimad ah oo madow ah oo mataqaana Mareykan joogto 22 years oo community-geeda wax u qabatay ma dhici kartaa inay hamigaas yeelato mataqaana riskigaas qaadato marka dadka dhan aan la hadlay hadda waxaan la hadlay 465 qof baan la hadlay oo eeridan degan district 5 kulligoodna waxay dhahayaan diyaar baan u nahay aan mar hore inaad soo sharaxday ahayd oo hadda maxaad you know this time aad soo baxday oo mar hore inaad soo baxday ahayd laakiin wax kasta waa calafka Ilaahay time ku Ilaahay qoray wax kasta heliya marka hamigaas igu soo dhacay and then waan ku socday hore baan u socdaa haddana 3 weeks ago baan aan soo sharaxnay and kabaadi alhamdulillah community gi aad bay noo soo dhaweeyeen dhalinyaro badan siiba oo degan district aad aad diyaar u ah inay caawiyaan oo ma taqaana waxay tari karaan nagu taraan and dadkeena kali xataa ma aha dad oo shacabka oo ma taqaana district degan ay ka xataa diyaar bay noo yihiin haddii lahaydno and waad noo sheegtay arinta isbeddelka weyn ee ku keenay maadaama aad experience leedahay maadaama waxbarashada background-kaagu aad u dhisan yahay maxay tahay isbeddelka aad isleedahay waxbaad ku samayn kartaa dad jagada qabata maadaama aad experience ka heshay dadkaad soo caawisay aad wax la qabatay meel walba aad ku soo baxday outreach-yada iyo waxaad la samaynayso dhan shakhsi ahaan shukri maxay tahay isbeddelka aad keeni kartaa bulshadeena degan district 5 district 5 isbeddel kaanu keeni karo ma aha isbeddel oo mataqaana gaari doono Soomaalida kaliya district degan sababtu dad badan baa degan district oo anaka naga badan oo isku aan needs aan qabno marka saddex wax baan ka fikirayaa Mustafa mid kore waxa weeye dhinaca guriyaha inaa wax laga qabto because district 5 dad badan baa degan oo communities of color ah oo kasoo guureen in Seattle because of guriga baa cirka marayaan haddana wax la dhaho gentrification baa ka jiro in I guess the whole country actually and inta xataa kelima aha marka dhinaca guriga baan rabaa inaan wax ka qabto mid labaad waxa weeye dhinaca waxbarashada midda saddexaadna waxa weeye children and families ciyaalka iyo family growth maxaa loo qaban karaa county-ga maxay u qaban kartaa to better support them marka saddexdaas wax baan ka fikirayaa and election-ka hadda ma aha doorashada waxay dhici doontaa dowladahaadmo August sanadka soo socdo and laakiin ilaa August haban planning baan ku jirnaa oo saddexdaas wax baan rabaa inaan community intaan ku noqdo aan dhaho saddexdaan wax baan ka fikirayaa maxay adinkani la tahay maxaa ka qaban kartiin maxaa nii qaban karaa and then information kaas markayna siiyaan aan plan aan better platform aan gaari karnaa marka oo community-ga ay kanan ay nala dhiseen haddii la hadlo saddex runtii la taaban karaya aad u fiican haddaan ku soo noqdo ta guryaha magaaladu aad bay u qaali garowday ama King County gobolka aan joogno state-ka laftigiisu laakiin dhibaatooyin ba xagga guryaha ka jirta dad imika egta dhinaciisiyaal dadka deganaa uu ku sii yaraanayo oo la sii guraa dhinaca federaal baa loo guraya takwiila businessa badan baynu ku luminay oo Soomaalidu lahaan jirtay arrimaha ma u fiirsatay wax ma ka baadhay wax ma ka ogtay wax baan ku ogaahay waana ka baaray waana ka shaqeyn jiray dhinaca guryaha shan sano baan ka shaqeyn jiray waan arkay maamo oo saddex ciyaal haysa ama shan ciyaal haysa oo guri raadinaysa oo homeless ah dadkeena maadaama muslim nahay laakiin inta ugu badan homeless ma aha qof bay la degan tahay ama family-geeda caawineyn ama hooyada caawineysa laakiin guri la'aan waa haysta laakiin guri la'aan iyo dhibaato way haystaa marka
and wa national problem anaka hata kelima aha dibaatada problem kaasi dadka heysa marka waxyaala tir badan bay ka qaban karaan countyga especially the state level wax bay ka qaban karaan oo kamid ah waxa rent control anaka and guri oo 200 ah in the city of kent midalan waxa weeye 2000 ama 2000 iyo 200 maxay ka qaban karaan state ka oo waxa la do rent control inay ka yareeyaan guriyaha sidu landlords ka ay cirku u marin goorta rabaan ama sanad kasta ay ku darayaan $200 $300 intay doonayaan marka kirada ku kordhinayaan hadana especially sanadkan ee because you know coronavirus ba jirto hadda qof guriga laga saari karo ma aha because of eviction moratorium ba ka jira laakiin coronavirus waa laga bixi doonaa haduu raahaydmo then dad badan ba and dibaato badan ee heyni doonta marka weena ka sii fikirna arimahaas ee toona kamid tahay dhinaca guriyaha shukri wadadaad maraysa waa wada aad u fiican sida aad noo sheegtay experience kaaga waxbarashadaada iyo arimahan aynu ka hadlaynaba imika in bulshadeena halka naga daawanaysa maxaa jacaysay inaad u sheegto ama aad doonaysa shukri ahayn aad la xiriirto maadaama aad tiri election kan wuxuu dhici doonaa samarka soo socda bisha 8-aad insha Allah hadii la haynaa laakiin arintani ay tahay in magacaaga waxaad u ordaysaa dadku aad u sii fahmo friendska ama dadka neighborku isu sheego xaafada ama dadka meel ka wada shaqeeya dadka kale u sheegaan uu noqdo magaca shukri inuu noqdo magac guriyaha lagaga hadalhayo oo arrimaha wax ka qabanay maxay tahay arrimaha aad outreachinka baladigo dadka la hadlay halkan adaabi idmey mustafa ma sha Allah aan waxaan ku dari lahaa markii hore walaalayaal dhamaantii waxaan salaamayaa markii hore qeyr baan idin jeenayaa waxaan ku dari lahaa inaad ii soo duceysiin and aniga waxaan jeclahay jid aan maro oo ilaahay ii qoro oo ma taqaana jid oo dhibaato badan aan ku arkeen markay haday tahay jidkii ilaahay ii qoray inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala noo fududeeyo markii ducadiina soo wada and madam aan dad muslimnahay walaalayaal midda labaad waxaan doonayaa inaad family-gina u sheegtiin dariskiina aad u sheegtiin haday yihiin Soomaali ama Soomaali haday ahayn and warka si gaarsiya midda saddexaadna waxa weeye sanadkaane waa muhiim aad u muhiim santahay inaan codayno and election ba soo socoto general election ba soo socoto presidential election ba soo socoto and at the state level hata and dad badan ba position ordayaan markay walaalayaal waxaan nidihi lahaa aan codayno sidaan wadan fiican aan u noqono haduu ilaahaydmo in hadaba daawada sidaa halka naga la socoto waxaan maanta wareysteen kuula wareysanay Shukri Cabdullaahi Shukri Olow oo runtii muddo dheer deganayd gobolkan aanu deganay Washington State khaas ahaan King County 2020 sano ugu dambeeyay Shukri waa inaan runtii waxbarashada aad heer sare u jeegto waxaan sanadkan diyaarinaysaa sida horeba ugu sheegay aad halkan ka dhageysanaysay PhD ma sha Allah Shukri wax badan bay ka soo qabatay community-da 14 sano isoo shaqeynaysay xaaladay wadankeena dadkeena ku sugeeyna aad booga warhaysa taasina waa ta keentay inay caawo orodo ama maanta ay ku dhawaaqday inay orodo taas oo wali aad mooday inay 10 bilood orod Britankaasi uu ka haray bisha August la qaban doono sanadka dambe hadii la ilaahay laakiin ujeedadan maanta waxa sunay waxa weeyaan outreach Shukri inay ku soo gaadhay kula hadasho bal waxay tahay waxbarashadeed waxa tahay waxqabadkeedu waxa weeyay iyo waxay doonaysa bulshadeena u qabato Mareykan ahaan inagoo ah Somali American marka bal shukri aniga oo chaaniska su'aashu ugu dambeysay kugu soo celinaya in waad mahadsantay ilaahayna ha kugu garab galabaan ku leenay meesha wanaagsanad ka bilaabisa sidii khayr kugu jirayna waan kugu soo ducaynayna in maxaad u sheegay dadka halkan jooga maxaad caawada dadka farayd insha Allah chaaniskan weela fiidiyowgaaga meel kasta ka daawadaan ama bartay caawa shukri intii ku taqaanayna waa bay ku taqaanay ma sha Allah jazakallah waxaan dhihi lahaa mustafa iyo Somali TV Seattle aad baan mahadsantiin and ilaahay achira niga siiyo and arintaaneeta and I'm very happy actually to be here mashallah wal sidoo boono sheegay and gabar inta ku kortaan ahay oo inta wax ku baratay oo ma taqaana hooyo baan ahay and jaamacad baan ku jiraa PhD aan dhameynaya 14 sano in community gan aan u shaqeynayay marka waxaan doonayaa ilaahay inuu ma taqaana haduu qeyr ku jiro arinta noo fududeeyo adinkana inaan noo soo duceysiin ma taqaana ducadiinana ilaahay naga aqbalo and marka khair baan idin rajaynayaa assalaamu alaykum hadda barnaamijkeena maanta inta ayaan ku soo gabagabeynay waxaan ku leenay Shukri Olow good luck insha Allah hadii la haydaa tan iyo ismaqalkeena dambe waxaan idin leenay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh